وين حافظ أكتوبر سومال لا ويا هلي يجنين عاسيانا هو يا أولي أدير كده ويا هلي يجنين عاسيانا قول يا جواني ما سومال لين قول بان هو يا ورتشينا أحمد الحين الحمد لله رب العالمين الله يبام هذا ما تعب بنو فرح سنة هاي شعورته إذا لمسه كوب كرو ويا وما القالية وما لا القالية دنها قرق سومال لين وحلا يعني قاسم يستي من عيد ميسوسيس maalintii xiskii eedhin may saddex sano guradii saddex sano daraad waxaan leeyahay maanta maalin qaali ah weeyo ma maalin ciyaar kuma iman dhig baa loo galay xinjir baa loo daadiyay calanka Soomaaliland ee tooxidku ku qoray la ilaahay la kor loo qaado xiska dabaaldegara aad loo badiyay ee waxaan ku diinay eedhin mid hore eedhin mid maxay ka duwan mislaa kala duwan yihiin wallahi maanta waa maalin aad u qaali ah maanta waa saddex sano guradii saddex daraad saddex sano way saddex sano jirtay marka waa maalin aad u qaali wallahi maalin ciyaar ma aha dareenkayga lama soo koobi karo shucuurteyda aad baan faraxsanahay calankan ciyaarku muu iman dad baa u dhintay dad dhiig baa u daatay kora loo qaaday kusoo dhawaa walaal sura tv ada magacaa ku bilaabaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa istaahil cali cadib anigoo dareenkayga aan aad loo soo koobi karin aan ku jirno ciidi id mayga oo aanu leenahay calankayaga kora la hawo qaado calankayaga tawxiid kale kora la hawo qaado cadowgayagana la hajabiyo cimrigiisana la dheereeyo duuliyo gobonimaan leeyahay ummadda reer Soomaaliland maxaad fariin u diraysaa waxaan fariin u dirayaa ummadda reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan isku duubni baan u dirayaa inay isku duubnaadaan ay wadajir ahaadaan ay muujiyaan dareenka Soomaaliland midnimo ID mid hore ID midan waa tabad islaada inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ID midan iyo ID midi hore tan ayaa aad dareenkeedu kacsay inkasta oo mar walba anagu reer Soomaaliland daran hadaan nahay dareenkaygu markasta wuxuu kacsan yahay haddana ID maydan iyo tii hore tan ayaa aad u qurux badan waan ku faraxsanahay assalaamu alaykum waxaan maxay kala duwan yihiin sawanka ID maydan hore ID maydan tan waxay ku kala duwan yihiin een shacab weynahi waa arkaysa haddii ay wada qalabaysan yihiin Soomaad garan ciidamada ayada qaranka qalabka sidana Ilaahay ha barakeeyo baan leenahay dhammaan reer Soomaaliland meel kasta joogaana guul iyo gobani maan rajaynayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi assalaamu inaana kala sura tv ada magaca ku bilaawaya walaa waan ku dhawaa hibaa qaxmin maxmud baa lay dhahaa hibaa qay maanta wada calaamaysid dareenka ka waran dareenka walaa farxad lama soo koobi karo maasha Allah dadalka iyo dadku baa ha jira bana qaran jira ha noolaadaan umurta reer Soomaaliland maxaad fariin u diraysaa reer Soomaaliland gobanimi iyo guul baa leeyahay gobanimi guul baa leeyahay ku dhawaa walaa magaca Samia. Samia dareenka ka war maanta. Maanta Soomaaliland dareen wallahi ma shigi gaadhey. Meel adag. Reer Soomaaliland maxaad fariin u diraysaa? Waxa leeyahay habeen dhimi maanta. Habeen dhimi wallahi. Ku soo dhow walaal sura TV ada magaca ku bilaawaya. Walaa waan ku dhawahay magacayna waa Nada Farxaan Saciid. Nada dareenka ka waran. Wallahi dareenkaygii xamaasadeedu maanta aad iyo aad bay ku xasan tahay. Waa wadankayga oo xusaaya sanad guuradii saddex sanoad ayaan arkaa Soomaa. Aad iyo aad oo nabada. Oo hadar Soomaaliland fariin u diraysa. Waxaan fariin u dilaya noolaada waligii saana u dabaaldega. ID mid hore ID mid maxay kala duwan maslaada? Wallahi walaal waxay kala duwan yihiin. Dee shucuurta sacabku aad bay ku xasan tahay. Lama qiyaas karo. waxay ku kala duwan yihiin xamaasad dheer iyo baa jirta marka waxaan leeyahay meel kasto landers ku joogaan dabaaldega kor ahaada ha kor soo qaada la hayo salaamina to dhow walaal sura tv ada magaca ku bilaaway ku dhawaa walaal magaca samia samia kor dareen kaaga saaka dareenkiga ma waxaan leeyahay maanta kanag Soomaaliland noolaado in wana samia saaka kor ma timanka lixdi baan yahay na sidoo u joogtaa marka sidoo faraxsan isaga aan ka soo toosay aad u faraxsan tahay reer Soomaaliland maxaad fariin u diraysaa reer Soomaaliland waxa leeyahay ciidini qankiin ba ha noolaadaan ha noolaadaan bal leeyahay aamina aniga samaystay mi ciidii soo siisa waa may aniga ka dhahay saasta hayo ma asanta tv ada magaca ku bilaawaya waan dhaw wala magacaygu waa xayad saleeba xayad ka waran dareenkaaga saaka walaal ma soo koobi karo boqolkiiba baad faraxsan hay farxadii lama soo koobi kara saaka waxaan lahay gooli gobnimo reer Soomaaliland hay habaati mi baan lahay baadi mi baan lahay ee dhimid hore ee dhimid watee
والله تنبنا كويستا تنبنا كفرحسنتا وكفرح بدن يأتي هوري ها تنبقي لقرح بدن على سورة تي في هذا مقع عقب لاوية ولا وان كده وي براقة عبد أحمد قال لنا ولا براقة درام هاك هور بانت ولا عادي ياد بانو فرحسنة سوى إنا نبرعكو دي بردوه هرقسا ما شاء الله وقيم ده شعور تده ولا لمسو تهور إنا كتسع تادو ها والله شلا وانا ميسان وقود بردوه قبل كي قرقا مركو عنكو فرحسنة ولا عرد قب تنا دو حالا يقون ترا قشك قرع تي كنت راه دبردك ها ولا كنت راه دبردك كنت راه ها يا كنت اي دي ميد هوري اي دي ميدني تيبا لبد لقاص قرح بدن تنبا عاد قرح بدن لبد ما انت سي قرح بدن لكن تبا عاد سي قرح بدن هي هي مسا ولا اي هرس ما لا محفر ندرسا تي سو ما لا غوري غبن ما ين رجين يا ولال غوري غبن ما ها سو دو ولا سورة تي في هذا مقعا خو بلاوي دو ولا مقعا براق محمد يوسف اي براق دراك ما كبر ساك ساك دراك هي المسو كوبي كرو عاد بن فرح سنه ستي تو غمي من لا من ما عرف اي دي ميد هوري اي دي ميدن ترى قرف انا بالي ها لو مسو كوبي كرا ساك سي تها ترى انك نو ارس ما لا محصر رون درسا ارس ما روح على يا حاج شرو جوجا ساك امسو تي مالك ساك شنتي بارك يو سو استاغ الا بكا و تاغنت الا يمكن و تاغني ترى هي غن حد مدل قبسان ها فرحه دي ساك مو جيري سومال لا جرتو جرتو مالا سلام هنا سو دبيني ولا وندو واي ولا شي مغا ولا سميره سمري دراكا كورا ساعة درينك يا عاد بشروع ده عاد بك حسنتا وعلى هاي ده ما على رصين نضعف ده يوم لدي صوص على قلت نق قلت نا قشن قاعد قرتو قلت نا دبل دكت أبي أي تيم مي والله هالشعب كي سومنا بس ولا أبي بدي والله آه قول يا قبرني ما سومنا لأنها قول استوت آه كسر ويني يا فان أوان كسر ويني أنا سيدا خلا مقع ولا ولا مقع إيش سعد ما بعرف magacayga saacad aan baan leeyahay saacad raha ka waran walaal drinkiga lama soo koobi karo shucurteeda lama soo koobi karo aad baan faraxsanahay waxaan ku faraxsanahay bisha may 18kii may aan maanta ka dibaldegay jamhuuriyadda Soomaaliland ee barakeysan waxaan leeyahay meel ka soo joogtaan ba guuliyo gabanimo waxaan halkan uga dirayaa salaan hawada u marnay ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland ciidda hore jooga gaar ahaan maxay tala ciidan beeleedka abar jeclo SSB kowsraul bixiyo ee kowsra daraha ka warasaaka walaalad yaad ma tadrankayga lama soo koobi karo aad yaad ma tan shucurteedu dabaldegayna deewanaga soo saakan xafadahayga ka nimid ila saaka ilaa imko taagan ila saaka ilaa imko taaganahay deewanana soo dhaweynna waan ku dhawnaa badnaa taagnaa arkisay maxuu ahaa dabaldeg wanaagsan ma sha Allah ciidanka qaranka soo dhaweynay ciidanka qaranka qurux badan ma sha Allah halkan koray askarta koray baabuurta baan leenay guuliyo gobnimada Soomaaliland ha noolaatan leena calankayga ha jiro ha joogo waligaa ciidanka sbina wan leenahay ha noolaadaan iyo ciidanka qaranka ba walaad ogood ha jabiyo dee waa laga guuleysanayaa baan ku leeyahay cadawga wixii cadaw oo dhan waa laga guuleysanayaa insha Allah calanka tii wixii kale na dee Ilaahay baa gargarayo jabiyo sareeyo inuu sareeyo jareen waligaa ha jiro ha joogo